dab xooggan oo saakay ka kacay suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saakay aroortii hore ayaa dab xooggan ka kacay qaybo ka mid ah suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo keentay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabku uu si degdeg ah ugu fiday dukaamo badan, iyadoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkaasi. Dadka deegaanka ayaa isku dayay inay damiyaan dabka iyadoo aan la helin gaadiid dabdamis ah. Maamulka degmada Qoryooley ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo lagu xakameynayo dabka isla markaana lagu caawinayo dadkii ay waxyeelladu soo gaartay. Dabkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan dhibaatooyin la xiriira amniga iyo adeegyada bulshada ee degmada Qoryooley. Maamulka degmada ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan gurmadka iyo dib u dhiska suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabkan ayaa sidoo kale muujinaya baahida loo qabo in la xoojiyo adeegyada dabdamiska iyo wacyigelinta bulshada si looga hortago musiibooyinka noocan oo kale ah.